waxay dimbiile sayid cali macallin daawud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaasti marxuumad ahna qisaasti marxuumad luul abdal aqil yani shacabku meesha joogay ملايين تكور دون دافيس كغير نيس لايف كان داونيس هدي أت كم التهي ومضي عدالة دور هذه نيسه ولا شيء إن لول عبد العزيز أما أتكون فرح ذي إن لول عبد العزيز ما أنت عدالة هالشو مقال كان شرقي ميل إيرن جارسي جلال كان نقص وبير أو فلو نصوره وقدم بين محكمة جوال كبنادر أيا كل دواعدي جوانكي أول سجاين ملايين تا ومضى صوماليات كاس أوها عدالة دور هذه نيسه ولا شيء إن لول عبد العزيز الله نحرسته ونين كيدو وكو قبي مقالة مقدشو سيد علي oo door jeer maxkamadda la keenay ayaa ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir Saaki waxay soo saartay go'aan malaayiintii Soomaaliyeed ee way sugeysay markaa ku farxeen kaasoo ah in Sayid Cali laga rido xaqi uu ka galay walaasheena Luul Cabdi Axiis maxkamadda go'aankii ku dhawaaqday ayaan isla eegi doonaa sidoo kale to Sayid Cali maxkamaddu waxa la horkeenay laba kiis mid kamid waa lagu waayay halka mid kamid lagu helay sidoo kale qareenis ayaa hadleen waxaan kala soo fiirin doonaa kiis kan qaybtu ugu gudbi doona sidoo kale waxa la ogaan doonaa ma ku qasban yahay aabaha dhalay Luul Cabdi Axiis inuu gabadhiisa hadda aasto mise wuxuu sugi doonaa in ilaa ninkan tiirka laga geeyo taas oo qaadan karto muddada hadda uu socdo kiiska in ka badanba ay qaadan karto okay maxay kula tahay sidoo kale sida cala dareenkiisu uu ahaa maxkamada ee muqaalkan ku eegi doonaa ugu dambeyn wixii la sugaba raagaba maanta sida cala waxa la horkeenay maxkamada si cali waxa lagu soo eedeeyay sida aan ogeyn laba kiis kiiskii soo ah kiis dil ah iyo sida soo kale ah kiis inuu gubay mid ka mid ah caruurtii Luul oo ah wiilka ugu yar kaas oo lugta ka gubay maxkamada labadii qodob ee sida cali lagu soo eedeeyay waa ay ka hadashay mid ka mid ah waa ay ku haysay kaas oo ahaa gubniinka ilmaha yar ee lugta laakiin waxa ay ku heshay maxkamada ki weyna oo dambiga culsaa oo ahaa dilka xaaskiisa oo xamil ahayd hadaba maxay tahay waxyaabaha maxkamada ay u adeegsatay ee Cali dilka ugu xukuntay go'aanka dhanka ka qaadatay xaqee ka eegtay totally kiiskan qofka koowaad oo marqaati ka aha wuxuu ahaa Sid Cali waxaana maanta Sid Cali maxkamada ay ku xukuntay wuxuu asiga afkiisa ka dhahay 190 halka 110 kale ay tahay waxyaabaha cadeemihii laga soo helay qolka gabadha lagu gubay ugu dambeyn dambiile maanta Sid Cali Macallin Daawud maxkamada waxay ku xukuntay dil toogasho kaasoo laakiin rafcaan u ka furan yahay oo abukaatahiisa ama qoladii markaa u doodaysay ay awoodaan inay maxkamada rafcaanka u gudbaan hadaba maxay tahay marka waxyaabaha maxkamada ay u fiirisay Sid Cali waxa ay xir ilaalinta kasoo gudbisay in Sid Cali iyo xaaskiisu isku dhacsanaayeen isla Sid Cali ayaa afkiisa ka qirtay in asiga xaaskiisa is dagaaleen ay ku tiraahday guriga iiga bax nin kale ayaa ku soo guursanaya oo caruurtii la koriyo taana Sid Cali uu ka xanaaqay isla markaasna uu doontay shidaal shanti marqaati ee maxkamada la keenay ilaa 7 waxay ka marqaatiyeen badankooda in ninkan uu shidaal soo gatay isla Sid Cali ayaa marqaatigaas isku furay oo ma uu beeninin inuu asiga shidaalka soo gatay oo afkiisa ayuu ka qirtay in uu soo gatay shidaalkii isla markaasna uu gurigii ku shubay taas oo marka ka cadeynayso dambiyada darajada koowaad ee madilka ah ee kutalgalka ah oo ah qofka inay qofka kale ee isdagaalaan ee murmaan isla markaasna uu doonto wixii qofka uu ku dhibaateen lahaa isla markaasna uu falki geysto taa intaas ba Sid Cali marqaati banaanka asigoo loogu raadinin oo maskaxdiisa caafimaad qabto ayuu qiraalka qaybta CID-dana ku sheegay maxkamada horteeda oo live malaayiin qof oo Soomaaliya daawanayaana uu ku sheegay maxkamadana isla hadaladii uu Sid Cali sheegay ayay ku xukuntay go'aankana ku qaadatay hadaba kiiska kale oo lagu waayay wuxuu ahaa kiiskii wiilka yar ee lugta ka gubtay oo qareenada u doodayay Luul ay rabeen inay magdhow looga qaado Sid Cali qoyskiisa kaasoo ah hadii uu Sid Cali hanti lahaa in hantida loo xukumo ilmaha yarna lagu daaweeyo maadaama ilmaha yar lugta ka gubtay laakiin maxkamada kiiska waa ay laashay waxay tiraahday waxba kama jiraan oo ilmahan dab weynna ma qabo sidoo kale tan Sid Cali dabkan ilmahan asigu kuma shubin laakiin si cad maxkamada waxay u sheegtay in Sid Cali uu dilkan geystay waxyaabaha ay daliilka maxkamada u soo qaadatay waxaa ka mid ahaa gabadha Luul dhaqtarka cadeymaha ama CID ay keentay waxa ahayd gabar jirkeedu dhan wada gubtay taas oo beeninayso sariir lagu shubay shidaal qof dul tagay ugu yaraan lug ama gacan ama dhinac buu ka guban lahaa laakiin taa waxay cadeynaysaa Luul in jirkeedu dhan uu dabka wada gaaray
معناها هذا تهي قف دبكي لوجو شوي أو سكم كتلا جلعة لوجو شوي تاسو سيد علي كوع دينسا مدة كلا سيد علي المحكمة دو أدرك ستة إني أفكيس وكقرت كوع دينسا تهي أما أكبين شيء جي إن جوري وجبي صن أهين قل كي جيف كام ألعبتي ستة هلا صن أهين قل عروري الدقيني هين هاد قل كاس أو مرحوم مدة حتى تلفنا إذا لقى صوحي لي أسيقنا مركو هر أو إنكري أوكي تاس أو عدينسا قف كي إنه تلفن كيس كهرن محكمة سيد أي أشيكتي waatana inta ila dhigis nin oday ah ayaan guursanaya oo ilmaha ila koriya arintaasna uu ka xanaaqay markay aragtay in adeysan uu sheegay in asiga oo arisan uu ku dhahay alaabteeda ayaan gumanaya intii nin kale kugu la jiifan lahaa markay aragtay in adeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib taas oo cadeynaysa in adeysanuhu qorsheeyay samaynta faldimbiyeedka markay aragtay in adeysanuhu macnaa madama shidaal doonto already uu qorsheeystay qorshi ayaa meeshii maade uu gubay qol aan ahayn in qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhiga fadhigu yaaleen uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin hadii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajeer taasoo cadeynaysa haduu waa qolkii uu gabadhu ku gubay rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefannadii marxuumada taasoo cadeynaysa in marxuumadu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedaysanuhu markay aragtay in waa lagu beeniyay macnaa markaan soo gubay kadib ay gasho yiri maxkamaddu ay ku beenisay fanaada marxuumadu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu taas oo muujinaysa in marxuumadu ay qolka dhex joogtay inta badana taleefannadu ayna qofka ka harin saacadaasna ahayd xilli dambe markay aragtay in sawirka marxuumadu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan ayna suurtagal ahayn in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumada jirkeeda sida ka muuqata waa inta dhaqtarku soo cadiyay okay markay aragtay in eedaysan uu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyay hadalkii marxuumada ay ku dhahday oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso taasnu ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay xukunka maxkamadda maxkamadda gobolka banaadir iyadoo uskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koobaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta soo xawayaan labadii dambi ee lagu soo oogay ayuu hadda ka hadlayaa xukunka Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradii 3aad ee dastuurka ku meel gaarka waxay eedaysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud kuwaysa faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 faqradiisa koobaad oo lala akhriyo qodobka 8 waa qodobkii ilmaha yar ee gubniinka lagu soo aan oo gubey la yiraahday ee magdhawga looga doonay Sid Cali fadhiisa koobad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay eedaysan Sid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 4 lala akhriyo qodobka 39aad fikradiisa koobad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay dimbiile Sid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaasti marxuumad luul abdal aqil yaan shacabku meesha joogay malaayiin ta ka war dhaadun daafisa ka qeylinaysa live kan daawinaysa asid maxamed xukunkan cidii aan ku qancin waxa u furan tacfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunka waxa la gaar maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha 3aad okay Sid Cali markaatii ugu weynaa asiga isku furay hadaba maxaa dhici karo markii rafcaanka la tago rafcaanka markii la tago qareenada Sid Cali ka daafici waaye ama si adigu hadli waaye maxkamadii koowaad ila ma aha in kiis kale cusub keeni karaan qareenadan ma waxay ku doodayaan ninkan dambiga uu geystay laakiin dil ma ahan oo xabsi ha lagu hayo ama diyaha laga bixiyo way adag tahay kiiskan waxa uu ku ahaa dawladda Soomaaliya ama sharciga heeda ee Soomaaliya wuxuu ku ahaa xarxiraale aad u adag indhaha lagu wada hayaa kiiskan way ku qasbanay dawladda inay dhinac u turto waliba ee luul cadaalad siiso maxaa yeelay waxaa dhici lahaa wax intaan ka ballaaran Sid Cali iyo qoyskiisa hadda waxay u diyaar garoobayaan
إن رفعان قد بستان لكن مركا أقيمة يسود وعادك تهي رفعان كا إن قوان كان قوان كيكديسان إكينان مادام عدميه سيد علي أصياف كي سوكا قرتي فالكي نقعانتي سوكو قيستي وأين عادك تهي إن محكمة رفعان كا أو لقيو محالي رادا إن قوان إكسوسار تقوان ميت كان كدوبان هتوقع بعد عزيز محامرك ونعكسن محكمة رفعان كا وقت يقالين كرتا وحسك الدوري وشي كدان قالي كرتا إن حكومة soo saartaan keda inta hadan aan la maqna in kala mid noqon karta marka aniga waxaan kula talin lahaa abaha dhalay gabadha madama xukunki ugu weynaa uu sugeeyay maanta afkiisa loogu dhawaaqay shacabka hordooda arkay in gabadhiisu aasto sida calina la sugo inta tirka laga geeyay laakiin hadii la yiraahdo inta talaagada ku sii jirto uma wanaagsana diiniyan abahaana sax uma qurux badno inuu sameeyo ani waxaan kula talin lahaa in gabadhiisu aasto madama maxkamaddi ay u xukuntay in kan dil ugu xukuntay inta wixii ka dambeeyayna oo sugo ninka inta tirka laga geeyay qoyska sid calina ay xaq u leeyihiin wiilkooda intay badbaadsan karaan inay badbaadsan ay sidoo socdaan iyagana laakiin in maxkamad sharciiga ay maraan un laakiin wax sharciiga baalmarsan ama buuq ama qalalaasa inay sameeyeen ay u wanaagsan malaayiin ka Soomaaliyeed ah ay sugeeyeen ninkan in cadaaladda la marsiiyana waxa rajaynayaa hadda inay ku qanceen sharciiga ka jira Soomaaliya inuu yahay mid dadka ay u sameeyeen sidoo kale to magalada muqdisho ee tahay meel nidaamkeeda sharciyeed ee maxkamadeedu u yahay mid aad u sugan hadaba adiga kiiskan muhaad u aragtaa mid cadaalad u dhacay mise waxa aad aragtaa mid cadaalad darro u dhacay seeso u aragtaa in loo la sugo ilaa ninka laga tooganayo mise in hadal iska aasa aya doonaysa muqaalkan si share garee hadii aad misan tahay lul abdulaziz in ay heshay cadaalad waxaan ka codsanaya muqaalka ina share gareysid meel dheer nigaartis soo kala nagu soo biir muqaalka inta isku soo gaba gabeyn doona inta kulmi doona muqaalka miqaalka xiga waxa ay ka tagaa sida in nabad geliyo.